ان muuqaalkan ciwaankiisa soo aragteen ayaa muuqaalkii ugu dambeeyay. Muuqaalkii ugu dambeeyay waxaan ka wadaa waxyaabaha oo dhan oo juhdi aad gelinaysid, waqti aad gelinaysid, raadinaysid muuqaalkii, dhinacyo badan aad ka raadinaysid si xog nadiif u heshid, waa soo diyaarinaysaa, waa soo dhigaysaa bullshit. Waxaa arkaysaa muuqaalkii inay ku daawan weyso xataa dad 300 qof caadi ahayna ku daawan weyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh kusoo dhawaada muuqaal cusub, halkaad nagala socotaan waa Rash Films, qofkii la hadlayna oo walaalkiin di Rash. Welcome back with another video. Waxaan umaleynayaa titlekiina soo aragtay. Okay, yeah, isleedaa yo, ninka odayga maxaa xiray? Last video, muuqaalkii ugu dambeeyay ma socdaa? YouTube-ka muu ka bixi rabaa? Waxyaabo badan ayaa niyadaada galaya, laakiin inta su-aasha iskaaga jawaabin, waxaan rabaa inaan in yar ku iftiimiyo maadaama uu sanadka cusub iga harsan yahay xilligan muuqaalka aan duubayo. Adigana xilliga kusoo gara, allahu aclam, inaad sanadka cusub gudihiisa daawan doontid saacado kooban, ugu yaraan 4 saacadood. Waxaan rabaa inaan in yar idin iftiimiyo sanadka 2022-kii janaalkan Rash Films waxyaabaha kusoo saaiday, waxa ka naaqusmay, isbedelka ku dhacay. Waqti walba, xaalad walba way kala duwan tahay. Qofku wuxuu ku jirayaa marxalado kala duwan. Waa qaabku Ilaahay ugu talagalay aadamaha. Qof baa saacad faraxsan, qof baa saacad murugsan, qof baa saacad walwal ku jiro, qof baa saacad naftaba ka bixisa. Waxyaabo badan ayaa iska jira. Marka taa waa qadar Allah wixii dhacay. Marka waxaan rabaa inaan hadda idin kula wadaago nolosheyda qaaska. Alxamdulillah, sanadkan 2022-kan iskaad mid iska normaal, iska caadi ah, oo sidii hore u socotay, wax badan iska bedelin, laakiin alxamdulillah dhibaatooyin badan jirin. Xagga YouTube-ka horumar ma ka sameynay, taas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xagga YouTube-ka horumar badan kama sameynay sanadkan. Wuxuu ahaa, haddaa qiyaaso, sanadkii micnaha noogu leysanaa manaa muuqaaladan duubno awal sanadihii ka horeeyey ama 2 sano ka horeysay, 3 sano YouTube-ka ku jirno, waxay ahayd sanado micnaha aan xawli u soconay oo awood badan iyo xamaasad badan inoo haysay inaan micnaha aan YouTube channelkan aan kor usii keeno. Maxaa keenay haddaba sanadkaas 2022-ka inuu hoos u dhac badan imaado? Hoos u dhac badan aan channelka ka dareemay waxaa ka mid ah in bulshada marka aad muuqaal soo gelisid, muuqaalkii ay daawadaan weliba oo lagu tusinayo inta kun qof, inta kun oo jeer la daawaday, minute view-ga la daawaday, haddana xaqa muuqaalka u lahaa aanay helinin. Tusaale ahaan, in like la saaro, in comment laga bixiyo, la share gareeyo, iyo sidoo kale channelka in subscribe la saaro. Waxaa arkaysaa muuqaal lana soo gelisay ee ku daawatay 400,000, muuqaal lana soo gelisay ee ku daawatay 10,000, 12,000, 13,000, 14,000, 15,000. Subscribe-ka muuqaalkaas u noqonayo wax ka yar 1,000 qof. Macnaha markaa fiirisid waxaa leeyahay dadka macnaha maxaasinimo ma ku jirto intay muuqaalka arkaan, inta iska daawadaan, iska sii soconaya. Horta inuu qofka subscribe ku saaro asiga dooqiisa ku xiran tahay, muuqaalkaaga inuu daawadaan asiga dooqiisa ku xiran tahay. Haddana mararka qaar waxaad leedahay niyaho dadka waxaa ka qaldan. Horta aad u mahadsan yihiin dadkan ku dhow 3-4,000 ee jiraalka ku xiran. Sharaf iyo karaabo maanta inaan number noocan haysano oo dad badan oo naga soo horeeyay, dad badan waxaa yidhaahdaa juhdi badan geliyay YouTube-ka, waxyaaba anagaan soo gudbinin ka badan soo gudbiyay aanan helina jiro. Alxamdulillah, aada uma sintin horta. Adigma dadka la hadlaya marka wax dadka la hadlaya waxay tahay dadka YouTube-ka usoo galo shaqsi keliya inay taageeraan, shaqsigaas ciddu amro keliya inay subscribe siiyaan. Tusaale ahaan, YouTuber caana oo 400,000 haysto ayaa wuxuu soo qabanayaa shaqsi, tusaale ahaan ajnabi bah, wuxuu leeyahay yow tiimkayga wiilkan ha la caawiyo, isla habeenkaas 10,000 la gaarsiinaya. Dadkaas Soomaaliyeed waa ay arkaan dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo dadaaleysa oo muuqaalo tayo leh sameynaya, hadday ahaan lid kuwa waxbarasho, kuwa madadaalo, kuwa markaaseeto maxaa la yiraahdaa dhinac walbaba isdhaafaya, macnaha waxay leeyihiin qofkan caan ma, dad noocaas ayaa jiro. Subscribe-ka qofka aa u saaraysid horta wax muhiim oo dheeraad ah kuma siinayso haddaadan daawanayn iyada laftirkeeda. Waxaa arkaysaa hadda channelka 4,000 subscribe saartay, YouTube recommendation markuu sameeyo oo muuqaalkaga dadka u gudbiyo, xalayaha dadkiina iska dhaafaan. Waxyaabaha ugu badan aan sanadkan khibrad ka yeeshay channelka waxaa ka mid ah, marka ugu horreysay ayuu ahaa sanadkan aan isku dayay bal in channelka uu kusoo kordhiyo mowduuc dhacdooyinka adduunka ka dhaca oo dad badan iga dalbadeen inay lahaayeen noo sameeyo qisooyinka,
dilalka qorsheysan, waxyaabaha kiisaska la yaabka leh ee caalamka ka dhaca, waxyaabahaas oo dhan oo juhdi aad gelinaysid, waqti aad gelinaysid, raadinaysid muuqaalkii, dhinacyo badan aad ka raadinaysid si xog nadiif u heshid, waa soo diyaarinaysaa, waa soo dhigaysaa borshid, waxaa arkaysaa muuqaalkii inay ku daawan weyso xataa dad 300 oo qof caadi ahayna ku daawan weyso. Tijaabada waa waday ilaa iyo waxaa ka sameeyey ku dhawaad 10 ilaa 20 hal muuqaal oo guuleystay oo 1,000 ee fiyuuskiis daawadeenna ma jiro. Weliba muuqaalka ka dambeysa anoo isku dayaya bal in aan hab soo jeedinteeda sheekada aan wax ka bedelo, maybe in dadkaan sheekada ku qanci waayeen. Adiga calaa kulli xaal, waxaan dareemay dadka igu xiran inay u badan yihiin dadka igu soo raacay muusiga iyo heesaha soo geliyay iyo reactionada iyo buuqaaseeta igu soo raacay. Within 1 month gudaheeda, bishii 11-aad ayaan bedelay qorshaha. Waxaan yidhi bal dhankii hore tijaabi, waxaan soo kordhiyay barnaamijka lahaa hay'adda baraha bulshada, waxaan sameeyay bisha ilaa iyo 10 10 shan ka mida waa guuleysteen, qaar baa 100,000. Marka waxaan ogaaday dadka Soomaalida inay aad u daawadaan waxyaabaha marka xasarada markaa taagan dadka isa haysto buuqa, haddaad dhahdid yow waatana cadeynta daawo heblaayihii hebel arinkooda, waxa soo ordaya qam. Laakiin haddaad maanta muuqaal soo joogtaa dhahdid yow daawo magaalada maxaa layiraahdaa jigjiga quruxdeeda, yow daawo maxaa layiraahdaa dalxiis meel qurux badan aad soo joogtid, juhdi aad gelisay, suuqa aad tagtid, naftaada halis geliso, barankiyo waalan aad samaysid, ayar waa laga xaluulinaya. Waxaa arkaysaa wuxuu juhdiga kaga soo baxay inuu muuraalka marka sometimes waxaas leedahay alaabtan fadhiga lagu cunayo intaas kasoo fadhiisatid, dad ishaysta intaas soo qabatid muuqaaladooda aad soo jirjiratid, wixii fikradaada ku jira sheegtid, iskama jecel yihiin. Views fiican ay keenayaan, subscribe-ka aada lagugu saarayaa, commentiga xataa waa lagu soo galayaa, mid ku caayay mid ku ammaano labadaba oo ku taageeyay mafahan. Marka waxyaabahaas oo dhan horta sanadkii 2022 khibrada aan ka dhaxlay YouTube-ka, maxaa hadda marka go'aan ii ah sanadkan 2023 haduu ilaahay naf nagu simo? Horta jiraalka magaciisa waxaa la yiraahdaa Riraash Films. Riraash Films minus waxaa weeyaan meeshaan in filmaan lagu soo gudbiyo. Filmka totally hadda wuxuu ii yahay number 1 doorkii koowaad. Waxa ugu badan aan bishii ugu yaraan 3 ama 2 inaan ku soo gudbiyo, because filmka halka filim kaliya wuxuu qaadanayaa haddii short uu yahay markay ugu yartahay 2 ku duwaysaa, ididkiisana 2 kala 7 qaadanaya. So markaa 7 sameysid filinkii 7 aad soo gelisay, hadduu fiuskiisa hore u kici waayo moraal aa filin 2 ku sameysay ma helays sleedaani oo kan soo yara kaco. Oo haddii aadna filin kaleeto waqti gelisid, filinka uu ka duwan yahay waxyaabaha kale aan sameyno, qarshaa galayo dad baa isku yareysaa, waqtigoodii baa dadkaasi adiga xilligaas ay kusoo hurayaan kusoo garab istaagayaan, duubistii soo socod xaafado badan aad tegaysid meelo badan, marka marna guriga lagu duubayaa, mar waxaa lagu duubayaa suuqa lagu duubayaa, mar waxaa lagu duubayaa meherado, waxaasoo juhdaadoo kaa galay. Waxaa arkaysaa filinkaagii inuu dadka inuu xataa isku dayin xataa inay ku dhuftaan gudaha u galaan, adoo kaartadii sawirka filinka soo qurxiyay magac qurux badan usoo yeelay, haddana inaan lagu dhufanin bololihin ban filinkan bal aan tijaabin. I'm sure qofka intuu soo galo oo ku dhaho iyo filinkaaga waxaas waxaasa ka qaldan ma soconayo xataa waa macquul, ama daqiiqad si kamid ugu horreysa inuu daawado iskaga laabto, tusha lagaa fiirinayaa qofkan qof caani maahan gabka dhe oo lagaa sii dhaqaaqaya, taasaa moral karta dilisa. Laakiin ma nijabeeno muuqaalkan ciwaankiisa soo aragteen ee ah muuqaalkii ugu dambeeyey. Muuqaalkii ugu dambeeyey waxaan ka wadaa muuqaalkii ugu dambeeyey sanadkan oo saacado keliya ay ka harsantahay oo channelkayga soo dhigaya haduu ilaahay nafi igu simo. Sanadka cusub marka 2023 maxaa Riraash Films u qorsheysan? Waxaa u qorsheysan in taxanayaal iyo short film badan ay soo dayso. Hadda taxanayaal la duubaa yaalo, idiidkooda gabagaba taagan yihiin, kuwo kale oo iyagana insha allah duubistooda la bilaabayo bishan gudaheeda ayaa jiro. Sidoo kaleeto labo barnaamijka aan arkay dadka inay aad ku xiiseynayaan oo hadalhaynta baraha bulshada, anigoona qofna ku gafeyn qofna aflagaadeynaynin, haddana dhanka togan inaan ka istaago oo quruxda badan. Barnaamijkaasna wuxuu noo noqon doonaa markaas barnaamij kabo filimaanta. Labadaas ayuu channelka u badnaan doonaa xoogiisa, waxyaaba yaro iska soo dhici karaan, laakiin labadaas ayaa channelka ugu soo xisaabtamaysaa.
dadkii balanta ka qaaday inaan barnaamijkii dhacdooyinka adduunka qisooyinka aan u soo deeyo bliis, maadaama arkay in dadka ayna aada u jecleen ay ka jecel yihiin dadkan soomaalida is haysto. Maanta haddii aan ka sheekeeyo taariikh ama qiso dee layaab dhacday, layaab adduunka ka dhacday oo qof walba haduu maqlo ku cibro qaadanayo, dadku waxay ka jecel yihiin ifiqii Mrs. Wall inaa muuqaalkooda reaction ka bixist aada loo daawanaya oo lagu soo yaacaya arrin ma garanayo sababta. So waa idinku fogaaday, waxaad leeyahay sanad wacan, sanadkaas sanadkiisa ilaahay bashbashii barwaaqaha idinku gaarsiiyo. Channelkan dooqaagu ku imow, dooqaagu ku daawo, dooqaaga maxaa la yiraahdaa like ku saar, dooqaagana comment ku bixi. Qasab ma jiro, oqdadna qofa uma qabo, walaalihii soomaaliyeed ayaa wada tihiin. Laakiin waxaan idin leeyahay mar walba adiga go-aankaaga qof ku taageer, go-aankaagana ku diid, cidna yaa lagu tilmaamin. Muuqaalka intoo soo gabgabeynaa intaan kulmi doono muuqaalkan, muuqaalka xii waxaa idinkaga tahay sidinaa iyo nabadgelyo, sanad cusub oo wanaagsan.